dhawaada warka habeenimo macallin sida meedii fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe sarqan meel ka furo daa warka ugu dambeeyay waa habeen sabti ah soo galay suuqada xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog fahad yaasin agaasima hay'adda nisa oo musuqmaasuq xoogan sameeyay isla markaasina gabar asaga la dhalatay u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka batroolka qaranka isla markaasina shirkad gaar ah ay ka furtay dalkaasi qatar si hantida ummadda soomaaliyeed uu dhaco inta uusan xilka sii banaynin fahad yaasin oo walaashiis u magacaabay maareeya ku-xigeenka hay-adda batroolka qaranka sababta ogow waxaa kulankii shalay ee golaha wasiirada si sharciga baalmarsan loogu magacaabay kulankii 8 xubnood oo ka mid ah 9 xubnood ee maamulka hay-adda batroolka soomaaliyeed somali petroleum agency sida ay shaacisay xukuumadda kumeelgaarka ah ee xilligeeda dhammaatay islamarkaasina si kumeelgaarka ah u haya ibraahim cali xuseen oo 6 sano lasoo dhaafay la taliye ka ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta soomaaliya ayaa guddoomiye looga dhigay xubnaha loo magacaabay maamulka hay-adda batroolka soomaaliya halka ku-xigeenka looga dhigay haweeney la dhalatay fahad yaasin ibraahim cali iyo wasiirka batroolka cabdirashiid iyo fahad yaasin ayaa ka diiwaan gashtay dalka qatar shirkadda ay si wada jir ahi saamiley uga yihiin 3 mas-uul waxaana sidoo kale shirkadda saami ku lahaa ganacsato u dhalatay dalkaasi qatar shirkadda ayaa lagu magacaabay amaana petroleum waxaa intaa ka sii daran waxaa guddoomiye ku-xigeen looga dhigay hay-adda batroolka qaranka haweeney magaceeda lagu sheegay caaisha cusmaan axmed baaritaan ay sameysay calansida media ayaan kusoo ogaanay in haweeneedani magaca caaisha uu yahay midka ay ku joogto dalka maraykanka oo ay hadda degan tahay balse magaceeda rasmiga ahay uu yahay xaliimo sacdiya saleemaan xaaji daahir waxaa laba jeer marna ilma habareed yihiin agaasimaha nisa fahad yaasin marna ay yihiin ilma adeer oo waxaa wada dhashay labadooda hooyo iyo labadooda aabe xaliimo sacdiya saleemaan xaaji daahir waxaa dhalay hooyo faadumo saciid halka fahad yaasin ay dhashay hooyo xaliimo saciid waxaana sidoo kale kala dhalay aabo saleemaan xaaji daahir oo dhalay xaliimo sacdiya saleemaan xaaji daahir halka uu fahad yaasin dhalay yaasin xaaji daahir musuqa iyo ku tagrifalka fahad yaasin ayaa noqday mid xargaha goostay waxaana maragma doonta ahi maanta in dalka uu galayo xaalad aad u adag oo laga cabsi qabo in siyaasadda fahad uu dalka ku wada ay isku bedesho mid wadata dagaal sokeeye 8 xubnood ee maamulka hay-adda batroolka soomaaliya ee sida sharci darada ahi loogu magacaabay loona ansixiyey ayaa kale ah ibraahim cali xuseen guddoomiye caaisha cusmaan axmed guddoomiye ku-xigeenka oo fahad yaasin walaashiis ahi ibraahim axmed jayte xubin cabdulqaadir aadan maxamuud xubin ibraahim cabdulqaadir maxamed xubin axmed xaaji cabdi xubin cabdixafiid cali dirir xubin iyo mahad maxamed sheikh xasan xubin dhinaca kale xubno ay magacaabeen golaha wasiirada xilka sii hayay oo sharci darro lagu tilmaamay ururka qareenada soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay xubno ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka kuwaas oo shalay ansixiyeen golaha wasiirada xilka sii hayay ee xukuumadda war-saxaafadeed la baahiyey waxaa ku saxiixan golaha qareenada soomaaliyeed abuukaate daahir carab wuxuuna sheegay in golaha wasiirada ay keliya soo jeedin karaan in 3 xubnood ay qayb ka noqon karaan golaha adeega garsoorka halka labada kale ay xaq u leeyihiin ururka qareenada sidoo kale ururka waxay sheegeen in xubnaha 5 ahi ee ansixiyeen golaha wasiirada xilka sii hayay aysan buuxin karin shuruudaha qodobka 8-aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka ururka qareenada soomaaliyeed waxay ka dhawaajiyeen inay qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo ay kaga hortagayaan in sharcigan lagu tunto kalay oo ay ku beegneed 30-ka bisha 7-aad 2020 waxaa la sheegay in xukuumadda xilka sii haysa ay magacaawday 5 xubnood oo ka mid noqonaya xubnaha golaha adeega garsoorka magacaabistaasi waxay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka sababa soo socda ayaa lagu yidhi kow ugu horreyntii golaha wasiiradu waxay soo jeedin karaan 3 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka labada kale waxaa soo magacaabaya ururka qareenada soomaaliyeed fiiri farqada labaad ee qodobka 109-aad ee dastuurka kumeelgaarka ahi sidoo kale xaraf ee farqada koowaad ee qodobka 6-aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka sharciga le 28 soona baxay 8-bishii 7-aad 2014 waxay u aqoonsan tahay sidaan labo qareen sare oo xubin ka ahi ururka qareenada soomaaliyeed uu soo magacaabay golaha qareenada soomaaliyeed oo xilka haynaya muddo 4 sano ahay a iyo ha waxaa cad oo aan shaki ku jirin in golaha wasiirada ee xilka sii haya ay magacaabeen xubin uusan dastuurka iyo sharciga midna uusan siin magacaabistooda labo
shanta xubnood oo ay magacaawday xukuumadda xilka sii haysa ma aha xubin buuxiyey shuruudaha ku xusan qodobka 8-aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka. 3 xukuumadda xilka sii haysa shaqadeedu waa sii wadidda howlihii hore ee xukuumaddu oo bilaabatay inta aan lagala noqonin kalsoonida xukuumadda. Aan kalsoonida baarlamaanka haysan ma magacaabi karto golaha cusub, mana keeni karto wax ka duwan howlihii hore ee uu socday sida laga fahmayo micnaha qodobka 103-aad ee dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, golahaasi ayaa kasoo horjeestay timaha ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii wasiirada ahaa oo xilkoodii dhacay, islamarkaasina si ku meel gaar kuraasta ugu fadhiya ayaa waxa ay ku tilmaameen sharci darro. عيد مبارك عيد وناكسن كل عام وانتم بالخير تليها نفس وقد فهد ياسين يا مدحوين فرماجا يا موقال سيراها كاميروين كدو بين رئيس الوزارية ورئيس صوماليا حسن علي قيري يسير حقا او لغا حايو فهد ياسين وذيك سنة يا قلب عسري هو يقود ديقري ودمشي شيء يا الشخصيات اللي شقية حسن علي قيري او قيري كالسوني بوحدك وقبي ayaa waxaa lagu xiray dhammaan xafiisyada gurigiisa iyo gawaaridiisa. Qalabka aan la dareemi karin ee la isku dhagaysto meelaha qaar waxaa la geliyay kaamirooyin codadka iyo muuqaalada duuba oo ay adag tahay in la arko ama la dareemo, isla markaasina xogtii ugu waaweyneed laga qabtay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Taliye Fahad Yaasin ayaa si buuxda u heli jiray xogta qorshaha iyo damaca ku jira Xasan Cali Qeyre. Farmaajo ayaa mararka qaar waxaa loo sameyn jiray waxa la yiraahdo real time dhegaysi ahi oo aan u baahnayn in uu dhegaysto war la duubay, isla markaasina si toos ayuu dhegaysan jiray. Farmaajo oo dhowr mar ka xanaaqay hadallo kasoo yeeray Xasan Cali Qeyre oo laga duubay markii uu dhegaystay wararka laga soo duubay Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa lagula taliyay in uusan marnaba u muujin Qeyre in uu la socdo qorshaha Qeyre, isla markaasina uu noqdo qof aan maqlin hadalka sirta ee laga duubay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Dhanka kale, Qeyre oo aan lahayn dhaqan siyaasi iyo caqli oo ku kala saaro xaqiiqda ayaa waxa uu ku qanacsanaa in uu shacabka u faano lacago shacabku leeyihiin uu si shaqsi ah ugu takrifalo, sarana u qaado dhaqankiisa istustuska ah isaga oo aan marnaba waqti gelin waxa ka socda xafiiskiisa, isla markaasina laga adeeganayo. Farmaajo iyo Fahad Yaasin ayaa ka fogaaday wax kasta oo keeni kara in Xasan Cali Qeyre uu galo tuhun ah in lagu daba juro. Qeyrena marnaba kuma fikirin in saaxiibadiisa gaarka ah iyo shaqaalaha isaga u shaqeeya ee uu kalsoonida buuxda siiyey ay u shaqeeyaan Fahad Yaasin iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo si joogto ah ula socda dadka iyo wadamada uu Qeyre la hadli jiray ayaa marka Qeyre la ceyriyay waxaa durbadiiba xafiiska Qeyre lagu wareejiyay wiil uu adeer u yahay Farmaajo, kaas oo laga dhigay xubhayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana si toos ah loo abaaray galalkii uu gaarka ahaa ama u gaarka ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu Farmaajo cod ahaan horey ugu dhageystay, kuwaas oo lagu tuhmayo in ay ku jiraan heshiisyo gaar ah iyo dano ka tarjumaya wadamo kale, kuwaas oo laga qariyay golaha wasiirada, isla markaasina gebi ahaanbay u gaar ahayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Waxaa shaki ku jira in Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay dacwad ku soo oogi doonaan Xasan Cali Qeyre iyo shakhsiyaadka laga duubay hadalka ee ka tirsanaa golihiisa wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka. Weli lama oga Fahad yaa kale uu ku maqan yahay isla markaasina ilaa iminka uu ku daba jira. Dhinaca kale, maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo si weyn loogu dabaaldegay shacabka magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maanta, iyada oo fantasiyo ballaaran oo arrintaasi ku saabsan laga dareemayay caasimada iyo guud ahaan magaalooyinka. Dadweyne iskugu jira rag iyo dumar iyo caruur ayaa saaka markii uu waaga bariyay u dareeray masaajidda iyo goobo kale oo si ay ugu soo gutaan. Salaadda Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal shacab ahi kula dukaday masaajidka isbahaysiga, isla markaasina oo ku dhow xarunta madaxtooyada, waxaana wadooyinka gala masaajidka saaka xiray ciidamada booliiska oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka si ay ammaanka u sugaan, iyadoo dadka masaajidka galaya si adag loo baarayay. Salaadda kadib ayaa waxaa wadooyinka magaalada Muqdisho isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag iyo haween iyo caruur, intooda badan ku labisnaa dhar qurux badan oo noocyo kala duwan leh, kuwaas oo isugu booqanayay guryaha iyagoo iskugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda. Waxaana maanta oo kale si aad ah laysugu soo dhaweeyaa macmacaano kala duwan oo lagu talagalay munaasabadda ciidda sida xalwada, buskudka iyo doorshada wixii la mid ahay. Dadka qaar ee awoodda u leh ayaa ku mashquulsan qalidda xoolaha udhixiyada si ay ugu sadaqaystaan dadka masaakiinta ah iyo kuwa dariskooda, iyagoona kala qayb qaadanaya farxadda iyo dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa
waxaana dadka guud ahaan wejiyadooda ka muuqda farxad fara badan oo ay u qabaan dabaaldegga munaasabadda ciidul adxa. Wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha ayaa waxaa saaka lagu arkayay caruur aad u fara badan oo qaarkood waalidiintooda ay daadihinayaan, kuwaasoo ku labisan libis qurux badan, iyadoo inta badan caruurta ay wataan waxyaabaha toyska loo yaqaano ee caruurta ay ku cayaaraan. Madaxda dowladda ayaa xalay qalabka warbaahinta qaranka hambalyo ku aadan munaasabadda ciidul adxa ugu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona u rajeeyey sanadkan kiisa kale ku gaaraan dowladnimo, nabad iyo barwaaqo. Gobollada dalka intooda badan ayaa saaka si weyn loogu ciiday.